شعبك مجالا جارس جوال كوكوي بريدل كان كينيا يا شجي ان هلجي اي دورن ايام كدوميها اسمامول كجارس اي كدورتين اقونتي سو اي سيفي عنو يقانان وحنا يقاشان كودرين ورسا حافد كينيا اي دابعلي او تون لوغلي شهادوين كيسة شام عدد وريا تلفزيون كارتي ان مجالا جارس هاشم محمود او برارايا كورمي dalinta gaarisa waxay ka cadoodeen war ay sheegeen inuu ahaa war been abuur aha oo baraha bulshada lagu baahiyay maalmihii ugu dambeeyay ayaa baraha bulshada waxaa la dhaxwaday warqad been abuur ah oo lalaha waxay ka soo baxday jaamacadda Nairobi warqadan ayaa beeninaysay shahaadada barasabka gaarisa laakiin dalintu taa dhigeeda waxay sheegeen warqada sokadeed inay aqoon u leeyihiin barasabka gaarisa barasabka cusub ee gaarisa county ee in uu yahay nin ma aragtay khibrad yaqaan in nin aan ka seena taariikhdiisa ee iskoolka hoose dhexe intuu ka akhristay iskoolka sare intuu ka akhristay jaamacad markii hore intuu ka bilaabay noloshiisa intuu ka bilaabay ee kadib intuu wax ka soo akhristay hal shahaado bismaasta shahaadooyin kala duwan buu haastaa farta gabadha Cali bro akhriskiisa iyo experience kiisa nin loo sheegay maaha waan soo gaaray dawladda PS ka soo gaaray ambassador ahaa waan nin soo shaqeeyay oo intaas oo military soo maray rank soo maray marka aan inta xafiis loo galo dhihi atay degree ma qabo waxa ma qabo ma waa waqtiga lama joogo mudaneena waxyaalihii laga soo sheegay oo beenta haayeen oo liiraahay aqriskiisi ayaa qushi ah waxaan rabnaa inaan u sheegno dadweynaha Soomaalida iyo dadweynaha Kenya ku nool mudane Cali Qorane waa nin khibrad weyn u leh aan xasaasiyadiisana u yahay cilmigiisa uu gaarsiisan yahay ilaa iyo masters waxaan rabnaa inaan dadweynaha u sheegno Cali Bunu Qorane waa gabanaheeni aan ku riyoon jirnay oo aan rabnay inuu maanta madax inoo noqdo dhalintu waxay ka codsadeen dadka ay ku tilmaameen xumaan wadayaasha inay joojiyaan falalka ay ku doonayaan inay ku waxyeelayaan geedi socodka dawladda urdanka ah waxaan rabnaa dadka meelaha beenta ku wadaan oo aan ogsoonahay magac inaan sheego ma rabo